Al-Dareyn Modern School Hoyga Aqoonta Bismillah ar-Rahman ar-Rahim Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ma'al shirdoon oo iniga soo wada casharadii halkii iniga soo wada waa in casharkani waa cashar grade 3 mathematics lesson way lesson 4 kila duubayay weeyaan marka af leesankii asharkii afraad aan duubayno ee grade 3 ga weeyay marka uu ka hadlayaa asharkii hore waxaanu ka soo hadlay increasing buttons ayuu ka soo hadlay imikana waxaanu ka hadlaynaa asharkaas ee qaday creating increasing buttons innaga sameeyneyna maanta markii hore waa la sameeyay oo ku sii darba la lahayo saddex ku sii dar ama laba ku sii daro kala soo arahan laakiin waxa weeyaan in increase ka ayaa la inagu lahaa markii laakiin innaga sameeyna create a starting point waad kiraysa oo sameysa adoo maxay create a starting point decide what to change in time waad decide kiraysa oo aad sameysa tamxayday waxa isbedelaya markasta waxa isbedelaya decide kiraysa marka aad ka fikir adoo here is a starting point for me cause pattern rule kan ayaa waxa loo yaqaan maxayday in nikas ayaa lagu magacdaray wax la indigo pattern rule here his pattern grows in one direction wuxuu ku dhayaa maxayday one direction salaahan hadaan imiga su'aalaha aan soo qaato oo ilaado saas habadaasan aanu sameystay oo ka bilaabay salaahan habadaasan ka bilaabay marka habada ka bilaabo ee sidaa ilaado ama laba ku darsadaya ama saddex ku darsadaya marba ruulkayga aan aniga sameysanaya imiga su'aaladaan doono laba midba ku laba mid each time lagu daray ayaa sameysan kara eeg imiga midba ku daray mid kalena hadana ku sii darsan kara oo laba midba ka dhigi kara aydaas walaal ma gaawac weeyaan imiga su'aal kan imika waxa laga bilaabay kaasa laga bilaabay this is the start point figure 1 figure 2 waxa lagu daray xabad kaliya ayun baa lagu daray laakiin kun imika inaga sameysano adigu sameysaan qornaya saadun do sameeyo adigu samee adigoo kun su'aalaha ku qaadanaya waayo waxaan leeyahay marka xabadan waa in figure 3 imiga kan xabad baa lagu daray de kan waa mid kale lagu sii daraa saas ay u sii soconaysaa waa increase key laakiin maanta inaga sameysanay oo day wax weeyaan waa qaar imika inagu aan sameysano create garing leno inaga here is a Syrian's pattern rule saas aan xayday leeli add 2 hadaa doonto adigu imika anu mid baa ku daray adu hadaa doonto imigu ay ku dari kartaa maxayday laba mid baad each time ku dari kartaa mid walba waxa ku dari kartaa tu kala sameyn kartaa oo laba mid baad ku dari kartaa each time imiga anu mid baa ku dari sama hadaa doonto adigu imika mid sameeyso oo laba mid wax weeyaan ku dar waxa leey marka here her button grows in more than one direction wa weeyaan more than one direction muhiimay ku kordhi karaa muhiimada haddii doono marka wa weeyaan imika inagu kuwaasi taas aan ka bilaabay oo sameystay haddana taa oo marka samidan ku sii diray adoo hadda doonto in da tan ka bilowdo ayaad marka salaaba laba ku dari kartaa oo wa weeyaan salaal imiga kana soo qaatay waka this is the algan ka bilaabay habadaasan ka bilaabay salaahan marka dooni inaan sameeyo laba mid ku darsan kara hadaan doono oo eeg waa pattern subanu sameysanayay dadka way okay aan ku sii socono marka waayahay what's next why start with internal ka bilow slanting ka bilow marka intii ka bilowdo waxaanu way ay intaasannu ka bilownay marka nuga bilownay start with intern add one each time mid ku dar sidii oo kale here is a Syrian's pattern rule start with intern add two in each time mid kasta har button grows in more than one direction
حقن يا حقن بو كرديا كان سلال لبا دينا بو كرديا وعلي مركا كريمك سلال ده halkan xabad baa laga daraya eeg xagan xabad baa laga daraya xagan xabad baa laga daraya mid iyo mid baa lagu daraya salaalmiga kaasan ka bilaabay kan markan ka bilaabay ayaa wax weeyaan ee kaygi saas u ahaa xagan xabad baa kaga daray in la keep in mind wax weey xabad baa xaga kaga daraya midna xagan kaga daraya I have to add habad xagan iyo mid xagaas waana ku daraa waan la marka marka mid xagan ka daro midna xagan ka daro mar one direction ma ku dhayay dib two dib ee wax weer hard batting grows in more than one direction direction kan uu ku dhayaa xagan uu ku dhayaa marka laba direction buu kan uu ku dhayaa garo battingi hore uu ka duwan kan marka oo wuxuu kaga duwan inay isku mid yihiin baad u aragtay marka ninka tusaale ka bilaabay habadan laakiin ma aha ee wax weyn kan two direction buu ku dhayaayo xagana uu ku dhayaa korna uu ku dhayaa maxay dhahay xaga forwardna uu ku dhayaa oo laba dhinac uu ku dhayaa marka baweyn mika tii hore wuxuu ahaa kaliya tan one direction buu ku dhayay laakiin kani wuxuu u ku dhayay maxay dhahay two directions ayuu u ku dhayaa kan imika xagana imika salaan xabad baa ku korodhay waayo halkan mid bay ahay halkan laba noqotay xagana mid bay ahay dawa kaasoo laba noqotay halkana waa mid kala lagu sii daray tanna mid kala lagu sii daray tu kala lagu sii daray xagana labadii two directions buu ku dhayaa xagaa iyo xagaaba wuu ku dhayaa markaa waa way saasa loo sii wadaa markaa hadaba in hadeen ku deyno tusaalayaasha intaasi waxaan in diraya oo aan cashar ugu soo gabagabeeyaa aan xayday ardayay waa soo sameysaan mid idinku iska leedihiin ilaa waa creating patterns fin socdaynu cashka lagu kaas waa gacoy waxaan ku soo gabagabeynaa exercise-kani ayaan xayday ku soo gabagabeynaynaa oo aynu This is the question ka aynu ku soo gabagabeynayno waad soo sameynaysaa su'aasha soo sameey oo waad soo sameysaa su'aashani oo sidii oo kale imiku soo sameey adigu mid samayso oo ka bilow start waad samayso ma ama laba ku dar markasta ama mid different direction ku dhaya ama mid one direction ku dhay adigu ku jirtaa marka draw a pattern that uses this rule start with two squares ka bilow laba square baa lagu dhigi add two squares each time markasta two squares each time squares each time markasta waxa ku darta maxay idin laba ku dar marka waraadaan isticmaal waxaan ugu talagalay inaad maxay idin ku fududaato sawradu boxesku ay ku fududaadaan waa weyn waayo waxaan casharkeena ayaa wuxuu ku saabsan maxay idin saas ku saabsan way hadaynu in yar ku noqono casharkeeni baato waxaan ka soo hadlay creating increasing baato waxaan ka soo hadlay waa weyn marka horeysa miga su'aalaha koobaad wuxuu ahaa xabada saal ka bilaabay mid kasta mid baa ku kordhisay markasta waxa ku kordhay maxay dhahay xabad ayaa ku kordhisay marka taas xabadaas ku kordhay tana taas kordhay saasa loo sii soconay marka waxa weynay korodku waxa weyn mid ayuu ahaa markasta mid baa ku sii kordhisay kaas inuu example koobaad ku qaadanay waxa weyn saas soo saarta doonto ku kano kala waad samayn kartaa oo laba laba ay ku kordhayaan weyn tusaale ahaan hal button grows in more than one direction okay waayahay tusaaleen labaad waa kan tusaaleen labaad waa kan kii hore hal direction baa loo kordhay laakiin kan imi waa weyn two directions baa loo kordhay dhinacna waa ku kordhayeen dhinacna waa ku kordhayaan dhinacna waa ku kordhayeen tusaaleyaashaydan bal imika kaasan ku daray dhinacan kan dhinacan ku daray waan sidoo kale sameeyaa sidoo kale adiguna saaso kale sameyn kartaa ama kii hore ama kan ayaad isticmaali kartaa wixii warbixinana waxa weeyaan xagga hore waaniga access kuugu qoray assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu casharkeenii maanta intaas inoo joogayaa waa aad baan in islaamiya ardayda qaaliga sida iyo waxa weeyaan is aragtida buuxisa leh